marka aan sawirka qaadano waa maya in dad ma doonaya in macni anagu aan ismaamulno oo deegaanadeen xor aan u noqono taa ka kamid ah macni aysan noo joogin iyagoo gardaran waa maya marka Shariif Xasan kaasi sidaas aan u wada hadalnay ayuun baa hadana markii dambe la soo hadlay digli iyo mirifle dhalinyaradooda anigu dhalinyaro badan ay la soo hadashay ma rabo inaan magacyadooda sheego oo mirifle oo digle isku jir wiili aabiis waa kuwaas aniga kala qaadi maayo waxay ugu dhaniyo Shariif Xasan wuxuu na leeyahay aniga mirifle way iga hor yimaadeen way ifahmeen waxay igama dhiganayaan ima caawinayaan hadda ma fahmaysaa ya digilow idinka ayaan rabaa garab inaad iga dhigataan garab idinka dhigto aad i caawisaan xilal buu u ballan qaadayaa dhalinyarada talhal intuu macnii taleefono kula hadlo dibadda iyagoo jooga taageera aniga macnii meedii waa layga adkaaday aniga saan waaye aniga macnii mirifle way xumeeyeen marka sidaas uu leeyahay waa mar digil iyo miriflaha kow fiiri miriflaha waa markuu isku diray waaye isku diri waaye miriflaha wuxuu isku dayay inuu isku dhufto hariin iyo laysaan eelaa iyo laysaan geelina iyo saas lawaay iyo saas laba laba markuu isugu dhufan waaye haddana wuxuu ku dadaalay sideed iyo sagaal wax la yidhaahdo ilaan mariflaha sideed iyo sagaal uu ka koobay markuu ka noogay loo meero waayey oo annaga aan hanuunina dadka oo ma arkaysa macni war tabiyaaladan urta badan ka baxmaayo fuulka la soo dhaafi weydeen aan dhahnay waad ogtihiin wixii sagaashan iyo shantii idinku dhacay jawaanadii laydinku aasay sagaashan iyo kowdii labadii aan u sheegnay dadkii ay wax fahmeen ya oo macnii ay garaadsadeen dowladnimo ay qaadeen markaasuu haddana u soo jeestay digil digil muxuu yidhi mirifle wax idinma ogola meeshaas boyntiga macnii cudurka meeshuu ka jiraan kuu sheegaya doesn't make sense aniga inaan wici lahaa inaan wici lahaa intaasi cidaan warsanaya male ma ogta teedi kale maarkayse macnihi anigu qabiilna meeshaan markaan imaanayay ama qof walba oo soomaaliya markuu qaxootinimo isu dhiibayay yacni tol iyo qabiil maarkayse hadday hayn karaan day qaxootinimoba isuma dhiibeen soomaa dowlad baa ku kafaalo qaada adiga that's it dowladduna qabiil oo dhan hadday soo dhoobtaan kuma taqaanee adigay ku taqaanaa marka taasi waqti badan gelin maayo macnihii jawaabna ma ahan macnaheedu laakiin waxaan rabaa dadkii digilka lala soo hadlay oo dhalinyarada ah oo dibadda meel walba jooga oo anigii la soo hadlay waxay ii sheegeen Shariif Xasan inuu leeyahay xaqiinii miriflaa diidan muxuu ku diidan yahay waaye kuraastuu idinka badsaday maxay tahay kuraasta la badsaday xildhibaanada digil waxaa la siiyey 19 miriflana waxaa la siiyey 41 ninka sidaasi la haya fiiriya digil ninka ku tuntayna isaga waaye siduu ugu tuntaan kuu sheegaa guddoomiye baarlamaan uu noqday laba jeer dhegayso shaqaasim waa kusoo qabanayaa waa kusoo qabanayaa caawa sheekhaasim waa soo qaban doonaa sheekhaasinow waa kusoo qabanayaa 10 daqiiqa igusan diyaar ii noqo oo kusoo qabanaya insha allah oo kusoo qabanaya 10 daqiiqa fiiriya guddoomiye baarlamaan ma yahay haadhe shirkii wax lagu qaybsanayay imbagati digil iyo mirifle dadka keliya 61 xildhibaan saafi u qaybsaday oo maarkayse macnihii 60 marka la qaybiyey xabadda soo hadhay digil iyo mirifle shaati guduud baa qaybinayay ay u garteen isagana jufadiisa aan ugu darin oo weliba ugu daray jufo kaloo hadamaha saasuu 5 ku qaatay ama 4 miyaale sidaasay ku timaaday yacnii inta kale daarood iyo hawiye kulli way isku dagaaleen adduunka markay shirka la joogay xilligaasi digil iyo mirifle ra-iisul wasaare ku-xigeenu lahaa wasiirka maaliyadda digil iyo mirifle noqday ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen saalim caliyow ibrow oo nin u dhashay digil iyo mirifle waay haddii loo baadana digilka ay sheegayaan digil waay nin la yaqaano waay
oo professor Cali Maxamed Geedi macallin u ahaa raisul wasaaraha ee Soomaaliya moqta xaqiiqadan waramayna Salim Cali oo Ibro oo digli mirifla ah raisul wasaaraha ku xigeen ahna wasiirka maaliyadu ahaa gudoomiye baarlamaan digli mirifla ah oo wax Sharif Xasan wadan loo doortay Sharifka markii Eritrea uu tagay oo soo laabtay oo dawladdi Shariifeyn labada baarlamaan la isku daray 550 ka ay gaadhay kursigii Aadan Madobe uu ka tuurtay ilaa isaga ka ritay isla markii haddana wuxuu noqday raisul wasaaraha ku xigeen ahna wasiirka maaliyadda yaani booski isaga ilaa Sharif Xasan Mirif loo xisaabsan yahay Soomaan booski macnihi digil uu lahaa fiiriya gudoomiyaha baarlamaankana waa mirifle jagada labay ahayd hadii raisul wasaaraha ku xigeen meesha qadar guuleed u hayay digil uu yahay miriflana gudoomiyaha baarlamaan uu ahaa jagada macnihi way qaybsanayd balansiga fiiriya Sharif uu yimaaday raisul wasaaraha ku xigeenkii uu laacay Salim Cali oo Ibro uu ka qaaday markuu Salim Cali oo Ibro uu ka qaaday waa dagadii raisul wasaaraha ku xigeenkiya gudoomiyaha baarlamaanka waa mirifle raisul wasaaraha ku xigeenkiina waa mirifle lix gobol iyo waxba ma dhisna markaas moogta maamul ma dhisna sida iyadoo ay tahay haddana kursigii raisul wasaaraha ku xigeenkii uu ka soo degay digilna wuu dhaafiyey miriflana wuu dhaafiyey beelo kale u baylahay kursigii guddoonka baarlamaankana Aadan Madobe uu ka kacsaday wuu ku fariistay markaasuu yiri haddana lixda gobol la dhisaayo waa inaan burburiyaa su'aal marka digil yaa wax u diiday in this point yani dadka macnihi waxaan rabaa digil waa dad nadiif ah yani dadkan hadda macnihi meelaha orday 2300 dad la siiyo waaye macnihi waan garanaynaa maalinba dhan waaye ilaan waa ku aqaanaa ceebna maan amaanna maan aniga qadiyadan muddo badan aan ku jiray shakhsiyadda iyo maarkaysa siyaasadana labay kala tahay dadka maarkaysa macnihi shakhsiyadeyda aniga caynaaya waxaa laga yaabaa inay iga liitaan laga yaabaa waxaa laga yaabaa inay iga dhibbadeen xataa caruurteyda loo gafay la baas dhibaato ma leh caruurtooda waa caruurteydii loo gafay maayo qoyskaygii loo gafay waa qoyskooga loo gafay maayo macnihi saxan saxan ku gudma samayna aniga bikaas dadkaas dambi ma gelin moogta meeshaan miiska siyaasadan ku wada hadlayna xaqiiqan isu sheegayna laakiin macnihi Aadan waa wicil wicil dhalay igama reebayso inaan ma arkaysa macnihi xaq aan sheego iyo mihiinada wariyanimada ma arkaysa Ilaahay i baray iyo sida warka aan u helay sirdoonka Edison marka ninkan waa ka qadayn weynaye ma arkaysa aan ka xanaajino kadibna maqaayadda shaqadana loo soo dhiibaa isku dirno marka Sharif Xasankii shalay digilka wax u diiday fiiriya meeshi xataa hadii digil la badinayo saddexda gobol 195 dastuurka qoran 149 xildhibaan uu ka dhigay Sharif Xasan wuxuu ku daray ku dhawaad 50 xildhibaan digil muu ka dhigay hadduu u naxay xataa now hawii uu ka dhigtay isbaaru dhigtay dhulka dad uu ka keensaday cadaado iyo nusamareeb uu ka keensaday oo ooman isbaaru koonto iga sii yiri waa loogyahay taariikh la soo maray waa sixitaanka macnihii sanooyin buu qaatay in baarlamaanka 95 lagu soo celiyo waxa dhacay waad ogtiin ilaa hadda oo xabada baraa uu ka taagan iyo marka Shariifkii marka isla isagii kuraastii digil dhumiyay miriflana markii hore macnihii uga hiiliyay haddana miriflana dhaafiyay kiiba hadda wuxuu leeyahay digilow mirifla wax idin ma ogola isaga muxuu saas u leeyahay maqaayadiisu ka dhaxarka maqaayadiisu waa maxay isaga baydhaba in mar in la geeyo rabaa 5 km isku oodo kadibna maarkaysay qandaraasyada wax walba isaga uu feermayo jeebka uu ku shubto dadkan goortay in dirgaayaan ma naqaan okay hadii xataa tijaabada koobaad ay tahay waxbay ahaan lahayd laakiin hore loo tijaabiyay Sharif Xasan madaxweyne hore uu noqday lix gobol isagoo fiirinaya saddex uu noqday waaye isla kii in uu qadka ii soo gala marka anoo digil iyo miriflaha uu igu yiraahdo digilow mirifla wax kuuma ogola that's bullshit
أما سجال إيطمان حلدمان بان نغم مقن أفرتني كو بان نغم مقن سومان تاسي لبضا كن إيا لبضي أيان رجين إيا إيا أفرتي شركي إنبغاتي أيا لغو قيب تما إيادو ديقلي ميرفلا شركي عرطة سنان لود بيدي وشاتي قدود إيا وفود إي سوى حناق دي ما سنان إيانو ديقلي ميرفلا أنغا ليري سيدا شركة جبوت سجاشن سديه داكلة عرضي كلا لطي يبربر كلا يسقود ري وجدد وحي يدقلي مرفلا يدد كان إني نسسنانين يقول دقلي مرفلا عرضه سو كم بدي قيب تن كانوا حلو جبئس قريي حل قاس يضع يعني قبيلاتك قبيلاتك حلو جبئس قريي الله منهن مارك يسمعني سداسي أيام معني دجال قل عي مرفلا انت ساكن لمطي ديقل نمارك يسا دقالك إلان لحدا نيكود الدقال يكو إمادية صومان ولا ليال إدا آن دقال لمن وحميه ليس صوماليا أفر سنة للدقال لمي ديقل يميرفلا نووي الدقال لمن مركا رنطا آن واحد لنو لكن لمن نهين مركاسي ورهي دي مارك يسا معنيه مرفلا أياد دقال لمي ديقل انت بدن مد دقال لمن داد دقال لمي وجنا شغابوكر إيو مارك يسا معنيه عرق إيو تم عبد إيان دي لها ويجرين لكن مشارة تيجي لمن دين ديجي لحد النماية ومعني شاب الله ده سمركا إيمانه حتى توس معني إلهي برا وإلهي أفجوي أنا كأربوشين سالبلار إلهي ولا ويني أفجوي مدة لمن دين توس أو حلاقة يفسد وحين ننتهي ننتهي ده قال كان ولا جاري جوشا ولا جاري ديجي لي ميرفلا سكوب دومن ويلي أبيس سنالي ميس كيستاجين أنا معني inaan sinnaanaan rabnaa inta qof iyo cod laga gaaray 61 xildhibaan ay ku soo aaday daarood dirta 61 macni danwadaag waa la khiyaanay 31 sabab wax ma dilinaa leedinku danwadaag 31 waxa loo siiyay way badan yiin Soomaan ma yara laakiin wax ma dilinaa dad dila digli mirfla waxba u dilay ma aha gurigiisa marka loogu yimaado waxba iska dilay haduu san dili lahayn danwadaagu ka liidan lahayn yaani qaybtan ka markaas wuxuu ku yimaaday qabiilada lagu bees gareeyay hatta lagu ma bees gareeynin yaa dagaalamay yaa dagaalamin iyadoo markaasi qabiilada qaar Soomaalida kale ay wax ku qaadanayeen yaa wax dilay yaa dhintay adi meeqa ka dhimatay aniga meeqa ka dhimatay aan xisaabtan la saasay xildhibaanadu ku qaadanayeen marka taasi qaybtankeeda madoobe nuuna waa joogay ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii lixda gobol aan taageersanayn isla Sharif Xasan aan lagu tabaa shirqoolkiisa haddana isla isagii macni adeegsanaya marka maqaayadan meesha ay ka socoto waan ogahay Sharif Xasan Sheekh Aadan oo markaysay maqaayada ay ka xirantay iyo markaysay nimankii damuljidid ee u badnaa Hiraab wada walba ay u mari karaan in nidaamkan hadda digli mirfla u hana qaaday aniga laban kala qaadaya waxaan kala qaadaya lafta garan iyo systemka lafta garan iska ma lahan jidadka lafta garan iska ma lahan gobolada lafta garan iska ma lahan tuulooyinka lafta garan iska ma lahan systemka dadka oo dhan baa wada leh hadii systemkaasi uu dumana waxa weeye dadka waa la bilaqaysanaya waa la dhacaya waa la kufsanaya sooyaalka Soomaaliga naqaana anaga meeshaas aan eegayna horta dagaalka meeshaas uu ka socdaa xageen ka galina digil dul macnihi iyo mirifla aan lahna marka Sharif Xasan ilaa dulka uu gatay moqti lacaga ku maqan uu qaamaysay 89 inuu isku diru damacay saan ugu qeylinayne waa ka hor istaagnay markii dambuu wuxuu yirnay oo anaga Facebook aan wana dhibay haddana macnihi digilkii shalay uu kuraasta dhaafiyay kuraasti RRA ay soo dhicisay Faisal Wasaar ku xigeen uu dhaafiyay fiiri madaxweyne nuno baarlamaankii macnihi markii gudoomiye uu ka noqday cid la dagaashay waayo madaxweyne nuno soo nin dabraamaan oo mirifla ah macnihi digla ah yani xilligi Sharif Xasan macnihi baydhabo intuu san aadin lixda gobol macnihi intaan la dhisin madaxweyne nuno ma ogtiin inuu ahaa wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliyeed haade markaas kadibna in la iskhilaafay macnihi baarlamaan inay meel fariisteen gudoomiye baarlamaan ay doorteen ma xusuusataan cid la dagaashay madaxweynuhu waayo way lixdi gobol markuu madaxweynuhu madaxweyne ka noqday oo macnihi isbartiibadii ayuub
dadkoodan ay ku mudaharaadeen ay farxeen oo calanka la taagay ADC-da cidda la dagaalantay madowba Nuno Maxamed waayo Sharif Hassan miladiisa mu kula dagaalamay markaa waya shaqaalo aha sida Cali Maxamed Geedi uu sheegay marka aan kula yahay warnii oo adigu wax mucaaradaysa aha siyaasi haddaad mucaaradaysid mucaarad adiga gudahaaga laakiin qof adigana aanan ku naxaynin daarood ha noqdo hawiya noqdo war ha soo kaxaysanin adiga dadkaaga ku dilin ilmahaaga ku dilin this is what anaga aan ku doodayna madama Nuno cidda la dagaashay waayo cidda markii ugu dambeysay lixda gobol madaxweyne ka ahayd oo haddana la dagaashay waayo Sharif Hassan cidda markaysa magaalada Muqdisho ku shirqooshay waayo run baan la sheegin been baan qarsan marka waxaan rabay inaan sheego digil wax miyaa loo diiday mise waxa loo ogol yahay meel yaraan ka tusaa magaalada Baydhabo hadda la joogo ciidamada dadka xirxira ilaaliya waayo waa biyamaal iyo digil miriflaha xaggee la geeyey meelaha kale waxaa lagu shubay magaalada ya magaalada cidda kusoo qabanaysa macnii baawurka Baydhabo cidda maamulka kala wada ee maarkaysa Baydhabo waaya waa digil ciidamadii laga keenay shabeellada hoose u badayay mirifle waxa la yiraahdaa ku shabeellada hoose taga haddii maarkaysa macnihii kuwa dawladda federaalka atiin galgaduud iyo meelahaas lagu shubaa waad ogtihiin laakiin ciidanka shabeellada hoose macnihii jooga oo maarkaysa macnihii digil iyo miriflaha ah mirifle wixii xagga joogay majority-gooda intaa loo soo qaaday That's why marka nimanka hiraabka ah miriflaha way nacibiyeen maxay u nacibiyeen 98 iyo 97 iyo 96 iyo 99 kay soo arkeen haddii aad maqashay reer